السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدتي قالي سؤال هذا أولادكين هارون يوسف. ما أنتوا حرمنا كان موضوع مهم. موضوع سوق صابسن إنا كلقان الجيم يجمع اسمع الله تطبع حسك له قصن جميع سوى الله يجيم. ما أنت موضوع أنت سوق صابسية أنت موضوع أنا بذكر وحكا عطسنا يديتها بالكور رسي يوتيوب كان سوى خنيست ناس بس كلامنا وسيرتد يرجعني أنا خنيسة هذه حق في إيده أنت 10 إن شاء الله. هذا موضوع إنه كذا وقالوا جيم محلا جيم سيد أغنى محلا وحول بوبركو صابس ممكن يقفك برق هذا برتنا عرفتها نخطو وجيم قصو قالوا جيم تاس الله جميع اسمع الله جميع سبحان الله وحول بسبورتك صابسن إكسسس الله مركا موضوع عن يوقسيا لو موضوع كالله يوقسيا هذا هو هرمرو جميعسي waxaa loogu talagalay qofka miisaankiisa culus yahay rabana inuu miisaankiisa dhimo waxaa la rabaa marka hore inuu isku soo diyaariyo qaybta jimicsi exercise bacdi oo qaybta birta soo aado marka dad badan waxay sameeyaan wuxuu ku leeyahay dhakhtar wuxuu soo qoray jim marka soo miisaankiisa culus qofka wuxuu sameeyaa inuu aado qaybta biraha ku leeyahay jimka doctor ay soo qoray marka dadku waxa uu kala biyaan rabaa jimicsiga qofka markuu miisaankiisa culus yahay inuu jimicsiga ku bilaabo kadib uu gudbi karaa qaybta biraha adoo exercise isku soo diyaarinin oo jirkaada miisaanka ka soo dhimin uu gudbi karto qaybta birta marka dadka inay halaas kala fahmaan qaybta birta ku saarto qaybta birta waxa loogu talagalay qofka markuu miisaankiisa yahay rabana inuu isku kordhiyo miisaan jirkiisa oo kala baxo qofkaas loogu talagalay marka qofka oo exercise ka soo sameeyo goormo ima kara jimka qaybta biraha uu soo gudbi karaa markii oo miisaankiisa soo dhimo jirkiisa nifaadki balla oo ka yaraado markaas uu soo gudbi karaa qaybta biraha si markaas jirkiisa oo uu dhameystirmo oo adkaado calooshiina waxa waaye isbedel ku yimaado jarbato qaybta kan biraha qofka waxa loogu talagalay inuu miisaankiisa markuu 45 marayo inuu miisaan ku darsamo oo miisaanka cuntadana u furmato miisaankan uu ku kala baxo sidaas loogu talagalay marka sababteeda soo dhawaada mar labaad هذا أنت لا ما تقدر تسعدي سبسكرايب نوصل دير الجنيه نوتاي وأنا ما سنتي